barnaamijka markiisii hore waxaan ka mid ahaa ciidankii la oran jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. dhalashadayda waxaan ku dhashay magaalada Caynaba 1961-dii. Xilligii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, anigoo wiil ardaya oo aad u da'yar oo dhallinyaro ah oo aan markaa gaarin marxaladu ciidanka ka mid noqdo, ayaa waxaan aad u jeclaystay inaan ka mid noqdo ciidankii la oran jiray xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr jeer baan isku dayay inaan ciidanka ka mid noqdo. Mar walba marka tago goobahan ciidanka laga qaadanayo, inta la dhingadayo waa la eriyaa, la waa carro qaba iskuulkii, aniguna tegi waayey ciidankiina ay qaadan waayo, qaanu khaati kala taaganahay, ayaa nin sarkaala maalintii dambe waxaa la kulmay niman qoraya ciidan. waxa watay nin aan u maraynayo iminka inuu nool yahay karaan iska hubin shanfool oran jiray oo sarkaal sare ahaa. shanfool wuxuu igu yiri, in badan buu ila hadlay, wuxuu is yiri ku qanci in ardayga yari waxbarashadiisi iska sii wato, aanu hawshan ciidankan iyo wax lu daba ordayo uu iskaga hadho. shanfool waa ka diiday arintii. in badan markuu waaniyey ee aan qanci waayey, ayuu yidhi war iska daayo inoo qora, wuxuunbu meel unbuu wax ka tari doonaa. Sidii baan kaga mid noqday. tababarkaygii koowaad waxaan ku galay meesha la yidhaaho Baar Dheere oo degmo ka tirsan gobolka Gedaa. tababarkii markii aanu dhammaystay oo ciidankaygii la hubeeyey oo loo qaadayey markaa jiidii hore ee dagaalka, ayaa waxaa la qorsheeyey inaan ku hadho dugsigii, maadaama aan ahay inaan qof shaqsiyad aad u yar, tiina waan diiday. sidii waxaa laygu ogolaaday dabadeed inaan ciidankaygii raaco oo aan ka mid noqdo oo la duulo. sidii baanu ku duulay oo aan ciidankaygii ku raacay, waxaanu ka tallownay meesha la yidhaahdo Doolow, oo ay markaa taalo Buundo, ay nooca layo tamamaad ay ciidamadu isticmaalaan. halkaasaanu ka gudubnay, jidka dheer baanu qaadnay, waxaanu qabanay dhinaca la yidhaaho magaalada la yidhaaho Fiilto iyo jiideeda. waxaanu ku hakanay magaalo la yidhaaho Boqol Maayo, markaas tuulo yaro cidla ahayd oo raaca labaad ahayd. halkii annagoo joogna oo aan weli raaci hore gelin, ayaa waxa dhacday ka baxaydii amarkii la bixiyey ay ciidankii Soomaaliya kaga soo noqonayeen dagaalkii. isla goobtii ayaanu dib uga soo noqonay, waddadii baanu dib u soo qaadnay. waxaanu degnay meesha la yidhaaho Geed Weyne oo markii dambe magaalo noqotay, xilligaa laakiin ahayd webiga Jiinkii soo iska hayjada. muddaanu halkii deganayn, halkii annagoo degan waxaa dhacay inqilaabkii fashilmay ee ay hogaaminayeen Koronel Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cirro. Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu xilligaa dagaalka socday ciidankii Soomaaliya laba aag buu ahaa, waxaa la kala oran jiray Durdur iyo Kulmis. koonfurta Kulmis baa la oran jiray. Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa madax noo ahaa. inqilaabkii markuu dhacay, inqilaabkii fashilmay, isaga iyo niman saraakiila oo la socday ayaa soo baxsaday, iyaga oo doonaya inay u tallaabaan dhinaca Kiinya. waxaa nalagu wargeliyey inaanu qabanno nimanka saraakiisha. aad baan ula yaabno ninkii Kulmiska dhan, ciidamadii Kulmiska iyaga dhan haystay, iyo wixii sheekadan markaa dee niman jiid hore iskaga jiraan oo inta badan waxa dhacay iyo wax badan baa naga dhiman. cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo gruubkii la socday sidii bay nagu dhaafeen, ay ku galeen meesha la baadxa, way ka galeen, sidii bay ku tallaabeen. muddo kadib waxaa nala soo bedelay meesha laya Garbahaarey, waay taliskii gaaskii lixaad, qaybtii lixdamaad oo aan ka tirsanaa guutadii 36aad, ururkeedii 178aad. muddo yar kadib waxaa la ii diray Xamar oo aan kooras ugu baxay. kooraskii markii aan soo dhammaystay, waxaan ku soo noqday taliskii gaaskii lixaad ee aan markii hore ka baxay ee kooraska ka aaday. halkaasa waxaan ka noqday macalin dhiga Sancada. muddaana goobtii joogay halkaa macalinka ahaa. aakhirtaankii dambe, kolle xiisihii aan markii hore ciidanka u hayay iyo xaaladihii jiray oo dhan, waa madmadow badan bay ila yeesheen. waan ka moraal jabay. waxaan markaa go'aansaday inaan xaaladan ciidankii aan markaa xaaladii aan ku sugnaa iyo ciidannimadiiba inaan faraa ka qaado. waxaan u soo fasax qaatay meesha la yidhaaho Burco.
muddo yar kadib baan joogay oday markaa aabahay ahaa ilaahay naxariis jana ka waraabiyay oo meel shirkad leeyahay Kuwait ka shaqeynayay ayaa markaa wuxuu ii qalqaaliyay in aan dhoofo hawshii oo lagu jiro ayaa waxa berigaa jirtay jabhadii la oran jiray SSDF ee madaxda ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaana xilligaa dambe jirtay oo la aasaasmay ururkii dhaqdhaqaaqay waddaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaan go'aansaday dhoofkii iyo hawlihii aan la wada iyo wixii inaan ka tanaasulo oo aan ku biiro ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM berigaa dadku qurmis bay u yaqaaneen wixii soo hadal qaada waa laga nixi jiray magacooda marka la soo qaado waa la nixi jiro dadku waa qofka waxa ka sheekeeyay waa ka dhaqaaqi jireen magaalada Burco muddo yar kadib markii aan go'aansaday arintaa inaan ka mid noqdo ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed magaalada Burco ayaan ka baxay dhinaca hawdkaan uga baxay gaalaan ka raacay waxaan gaarigii kaga degay magaalada la yahay Qaloocan oo xuduuda ka soo hooseysa Indoora magaalchiida markaa aan u baxay iyo ciida aan ku socdo waa markii igu horeysay oo ma aqoon hore uma aqoon horena uma marin magaaladii aan maalintii baan joogay habeenkii baan u hooyday habeenkii iyo ilaa subaxii waxbaan warwareystay bal ciidan la marayo iyo xaaladda sida ugu fudud ee looga tallaabi karo iyo magaalada family ahaan marka la eego family-gan anigu ka dhashay baa degan laakiin waa markii igu horeysay waxba dadka xitaa iskama naqaano ciidana maba garanayaan ilaa maalintii information baan iska urursaday wixii information aniga urursaday oo ay goor gaaban tahay ayaa magaaladii waxaan uga baxay dhinaca bariga cabaar baan magaaladii markan dhinaca bariga uga baxo aan baraaga dhexdoodii joogo ayaa waxa iga hor yimo dhinacaas kale ka soo baxay dhinaca bariga saddex nin oo lugeynaya oo aad u daalan oo difaysan nimankii baan ku soo bayray waan u imi nimankii waxaan gartay nin ka mid ah oo layo aadan tarabi jaama maanta la naadeerna nool waan is yara wareysanay waxay ahayn waad magaalada Nagee iyo magaalada odayaashii magaalada iyo Nooge magaaladii baan u nimi odayaashii baan ku waa nimankan la soo sooriyeeyo odayaashii guri baa naloo goglay xoolaha naloo qalay qaad baa naloo keenay si wacan wacan baa naloo sooriyeeyay oo aan nimankii loo sooriyeeyay waa niman in badan lugeynayo oo iska difaysan dabeedna habeenkii markii cabaar la iska qayro ilaa iyo sagaalkii meelaha ay tahay waxay odayaashii u sheegeen inay doonayaan inay sanan bay ku socdaan waxay doonayaan in lagu daro nin dalaqoona oo tallaabiya oo jiida garanaya markii nimankii yidhaahay waxaanu ku soconaa SNM oo niman socoda baanu nahay anigiina farxad baan la kala dhacay waayo waa meeshii aan ku socdayba waa meel aan doonayo in saa roob igu eri oo kale dabeedna odayaashiina waxaan u sheegay inaanu nimankan isku taargidnahay meel wada socono sidaa awgeedna cidda la qoona oo na tallaabisana lagu daro odayaashii waxay noo qaybiyeen nin dhalinyaro ah oo 91-kii dagaalkii ugu dambeeyay ee Burco lagu qabsaday lagu soo galay maanta ciidankeena la jibiyey ayuu ku dhintay magaalada Burco Ismaaciil Maxamed Jaamac Abokor baa la oran jiray Farlajo ninkaasaana lagu daray 12-kii habeenimo markii aan magaaladii ka guurnay habeenkii baanu nimandee markaa la ergay oo qayiray oo iyagana daalkii ka bay waanu iska soconay sidii baanu ku tallabnay kaashaamaanu sidii ku tagnay ciidankii xoreynta ee ururkii SNM oo markaa cutub aan badnayna ayaa meesha ugu tagnay si wanaagsan baa naloogu soo dhaweeyey markii dambena waxaan ka mid noqday saldhig laga furay meesha layo baali dhaa ciidankii halkaa la dejiyey baan ka mid noqday